saaka waa subaxnimo arbaca ah taariikhduna ay tahay 31-da bisha sagaalaad 2022. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeed ee meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay caafimaad sama Ilaahay idin siiyo, cimri dheerna Allah idin siiyo, cadowgiinan Allah qabto insha Allah. Maanta waxaan soo booqday masjid Al-Aflax, masjidkii insha Allah waxaad ogeydeen in maraayo meeshaas mujadaan, intaas ayaa lagu daray. Waa la wadaa masaajidkii hawshiisa, waa ay socotaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Muminiinta waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan in ay kaga qayb qaataan wixii awooddooda ah. Falyatana fasil mutanaafisuun insha Allah. Waxaa loo baahan yahay dhagax, waxaa kaloo loo baahan yahay shamiindo, waxaa kaloo loo baahan yahay ciid. Insha Allah intaba waa diyaar ciddii kaga soo qayb qaadanayso. Kiishkii shamiindada ah waa $11, kaarikada ciidda ah waa $50, halka kaarikada dhagaxaana ay tahay $40. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa insha Allah in ay u soo tartamaan masaajidkan, maadaama uu inagu daahay amaba uu inaga daahay. Haddeertaan waxaan rabnaa inaan dardargelino insha Allah biidhnillaahi alkariim. Qof kasta wixii awooddaada ah kaga soo qayb qaado.